شركة أي كتشجع دلوين تهوية ورمرتياد شروينا أي كقريب جلان قضية شرقنكا حبنا كتير سن ميدو ومرشحين تا اللي بعنا كتير سن لبعض أقل برلمانكا اللي بعنا كتير سن برلمانا دقل ميدو يهير شبهلة أغني هنو هوان يدلن يرو كسو جيدا باش هوية أي علاقة حالي حالة دكتة عندلكا هي حل عن كل كوركا شروينو وحوس كل راعي قد بدأ صوصه كوم هنا يشرع دورته هاي مد كرسي اللي وانا كتير سنقولها شعب برلمان كا مد حليت كيس ولا ماذي يقول كرديين مد حويني هراء مد حليت كيس ولا ماذي هي قلنا سكو كرديين مد الله بس صنع سيد الزراد شروينه ومع قون سنة محمد عبد الله فرماجو مد حوينا صومالي لبو إن سبتك دقه لغة لابتوك آنك مدكرر سيغا شرع درده شروينه هنا وحقوقات كينا يا إنه ودكستو لغوهر استاغو مدكرر سيغا سيغوصان ومال مارد صده إمد بعدها دالك إيكو جرتو قباشادة دورشو يشيس لغوية هاي تاسو سلديك وغوية يشيس كي تدبيه طبانكي سبتمبر حانوكو باقي إنه إن سبتك دقه إسكوغوية مادان مداحة دولد قبلاد يدا يساملي ذا كلا سياسادات دالك iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore maadaaba uu cadeystay in uu san rabin doorasho taa bedelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah hafar shirooyinu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada wuxuuna cadeynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhamaaday iyo guddoonka golaha shacabka shan waxaan mar kale ugu baaqayna atariyasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu hawlan fulinta ajendaha muddo kordhinta lix shirweynuhu wuxuu cabaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga farmaajo shirweynuhu wuxuu cadeynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas waxaana laga dalbanayaa inay si degdeg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan deegaanada beeshu degto haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas-uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu todoba shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland aqalka sare ee baarlamaanka federaal midowga murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ee lagu wiiqayo dimuqraadiyadda curdanka ee dalkeena kana qaadaysa sideed shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhamaaday taas kaasoo ku hawlan hurinto fidno iyo abaabul xoraadeed sagaal shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada meelna uga soo wada jeestaan difaaca ida siyaasadeed ka soo jireenka ee xukunka sida nabadda la isku wareejinayo 4 sanaba mar taasoo udu dhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowladdiska dimuqraadiga ee dalka ka hanaqaada toban shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsanid